kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena nadaarashow maanta waa isniin taariikhduna waa 30 bisha Janaayo sanadka 2023 hadaba barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyay maanta oo isniina qaybtan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay weeraradii lagu qaaday Iran. Jaraa'idka Mareykanku maxay ka qoreen? Iran maxay soo bandhigtay? Diyaaradda lagu weeraray Iran waa nooc ma? Waddanka weeraray waa noocee? Iran hadda maxay ka shaqaynaysaa? Qaabka ay u argoosanayso iyo falcelinta ay sameyn doonto maxay tahay? intaas ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijyada waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaana naga caawiya shirkadda xawaalad ee layiraahdo Safari Remit, xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena Nadaara Show qaybtiisii ugu horreysay maanta oo isniina. Aan idiin hayo, saan horeydii kugu sheegay, qaybtan waxaynu ku faahfaahin doonaa weeraradii ka dhacay Iran habeen hore iyo dhibaatadii ka dhacday iyo warar cusub oo ka soo kordhay. Haddaba sida la sugayay, Iran yaa weeraray? Diyaaraduhu xaggee ka yimaadeen? Noocee ahaayeen? Su'aalahaas oo dhan ayaa guuxayay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba joornaalka weyn ee Mareykanka ee arrimaha siyaasadda caalamka aada u falanqeeya ee layiraahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu ka hadlay arrintan si xasaasi ayuu uga hadlay. Wuxuu sheegay in dowladda Israa'iil ay ka mas-uul ahayd in muxuu ahaa hawshan, xataa shaqadeedii ay ka wada shaqeeyeen Mareykan. Haddaba aan idin tuso qaybta safxada carabiga ee Wall Street Journal ay kaga hadlayso arrintan. Haddaba Wall Street Journal waxay leedahay Al Jazeera ayaa qortay oo soo xigatay joornaalkan Wall Street Journal markii ugu horreysay saacadihii dambe ee axadda uu soo baxay. Waxay leedahay wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Mareykana in weerarkii diyaaradaha droonka ama duuliyo la-aanta ah ee lala beegsaday qaybaha milatariga ama warshadaha milatariga gobolka layiraahdo Asfahaan ee bartamaha waddanka Iran ku yaalla in ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale jaridda Wall Street Journal ay sheegaysaa in meesha la weeraray ay ku tuhmayeen in laga soo saaro sawaariikhda dheereeya ee la horumariyay. Nin baarlamaanka Iran ka tirsan ayaa isaguna wuxuu leeyahay Iran waxay og tahay in Israa'iil ay ka dambeysay howlgalkaas ka dhacay halkaa. Waa tahay marka Iran waa loo cadeeyey. Iran waxay tiraahdaba Mareykan iyo Israa'iil hadday isoo weeraraan talaabaan ka qaadaa, kanaa ka qaadaa, hadda waa laysu fadhiyaa. Iran waxaa laga sugaa jawaabta ay ka bixin lahayd arrintan. Dhowr jeer warbaahinta waxay mariyeen inay hanjabaanayaan, ay leeyihiin haddii nala soo weeraro jawaab kululaan bixinaynaa, haddii saan nala yeelo jawaabaan bixinaynaa. Waaye Iran marka horaa loo tijaabiyey wax jawaaba ma jiraan. Ninkii ugu sarreeyey ilaalada kacaanka jeneraalkii Qaasim Suleymaani ayaa barqacad ay Mareykanku dileen wayna sheegteen. Wax kasta waa lagu sameeyey. Haddana Israa'iil say ugu hanjabaayeen, Israa'iil dee waa la cadeeyey. Joornaalka Mareykanka wuu cadeeyey, baarlamaanka ninka jira oo Iraani ah oo gobolka Safhaan la yiraahdo ee weerarka ugu badan uu ka dhacay
warshadaha ku yaaleen. Waliba waxaa la tilmaamayaa warshadaha la weeraray inay ku jiraan kuwo diyaaradaha droonka sameynaya, sidii barnaamijyadeenii hore aan idinkugu sheegay. Marka gobolkan Sfahan halkuu ku yaalaa, aan idin tuso khariidada, sida aad arkaysaan, gobolkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sfahan. Sida muuqata diyaaraduhu waxay ka yimaadeen, sida khariidada idinka sawirayso, dhinaca Ciraaqay ka yimaadeen, sidii ay marka hore ka shakisnaayeen Iraaniyiintu waayo oo ilaahayeen waqooyiga Ciraaq ay soo mareen. Kadibna calaamada guduudan ayaa gobolka ah, waxaa la yidhaahdaa Sfahan. Meeshaas ayuu ka dhacay weerarka diyaaradaha duuliyo la'aanta ah. Waa meesha xudunta u ah weerarkaas. Marka weerarkan fariin cadow u yahay Iiraan. Iiraan hadday wax isku hayso, ha la soo baxdo bannaanka. Iiraaniyiinta marka caawa ilaa maantay shir looma kala kicin. Kulley waxbay samayn doonaan sida warbaahintu leedahay. Ma Israa'iil ay wax ku garaaci doonaan oo gantaalo ku ridi doonaan, ma qaab kale uga falcelin doonaan, lama yaqaano. Laakiin kulley waxbay damacsan yihiin. Aan sawir kale idin tuso oo ku saabsan goobta qaraxu uu ka dhacay. Inkastoo dhowr meel warbaahintu ay sheegaysay qaraxyo inay ka dhaceen, laakiin aad waxaa loo abaarayaa meeshan oo istaraatiiji ah, oo la leeyahay gantaalaa lagu horumarinayay, diyaaradaha droonka lagu sameynayay. Marka sida idiin muuqata, goobta waa goobtan waa goob bartamaha Iiraan ku taalo waaye. Waxaa la leeyahay Iiraan bartamaheeda waaye. Fiiri, difaacaad jawiga ama difaaca cirka waa in waddankaaga wixii soo galaya aad iska difaaci kartid. Laakiin daakhilka haddii la yimaado, hadda diyaarado tusaale Soomaaliya oo kale laga soo diraayo, Kenya oo kale laga soo diray, hadday inta soo socdaan ay gaalkacyo inta yimaadaan camal meelahaas, ay waa duqeynaynaa yidhaahdaan waa cumqiga bartamaha Soomaaliya waaye. Marka Sfahantu waxay ku taalaa bartamaha Iiraan. Marka Iiraan sidee marka wax isaga celin weys? Maxaa dhacay? Diyaaradahan see usoo dhuunteen, see u dul yimaadeen? Waa cajiib. Diyaaradaha droonku waayadan waa laga yaaban yahay. Marka diyaaradahan weerarka qaaday waa noocma. Iiraan marka waxay sheegtay diyaaradaha noocoodu waxay ahaayeen. Waxay tiri kuwii soo weeraray Sfahan laba ka mida way isku qarxiyeen meesha, midna waa soo ridnay dhaheen. Saddexa soo weerartay warshadahaas. Marka Iiraaniyiinta diyaaradda nooceeda maxay ku tilmaameen? Aayda tuso khariidada nooca diyaaradda ay ku tilmaameen waxa ay tahay. Marka nooca diyaaradda waxay leeyihiin Iiraaniyiinta waxaa la yidhaahdaa kawaad kobtar la yidhaahdaa. Waa diyaaraddan afar marawaxadood ay leedahay, waxayna xambaartaa qanaabil sagiira ama bambooyin yaryar ayay qaadaa. Waaye sidee ku ogaadeen marka diyaaraddan inay noocaas tahay Iiraaniyiintu? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin diyaaraddan waxaa iskale Israa'iil iyadaa haysata, iyadaana weerarka soo samaysay. Marka waxaana ku ogaanay midii burburtay iyo kuwii kaloo gubtay qashinkooda la soo aruuriyey. Aydi tuso telefishinka Iiraan ayaa isaguna wuxuu soo bandhigay sawirada burburka wixii ka haray diyaaraddaas droonka ah, diyaaradahaas droonka ah ee weerarka soo qaaday. Waaye marka waxaa la isweydiinayaa, weerarkii waa dhacay, meelo kala duwan waa la weeraray, laakiin meesha ilaa hadda warbaahintu ay ka hadlayso waa gobolka la yidhaahdo Sfahan. Wall Street Journal wuxuu sheegay dadkii uu soo xiganayay ee magacooda uu qariyay Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta qaarkood waxay leeyihiin meesha horumarinaa ka socotay, gantaalaha in lagu horumariyo,
sidoo kale waxaa warbaahinta qaar leedahay meesha waxaa ku taalay warshadda weyn ee diyaaradaha droonka ay ku dhaartaan Iraaniyiinta samaysa. Waxyaabo badana ku yaala gobolkaas marka gobol caadiya maaha. Waxay ahayd gobolkaas in la ilaaliyo. Waxay ahayd meesha istaraatiijiga ah in ay ka feejignaadaan maadaama ay warbaahinta u sheegayeen cadow badan inay leeyihiin oo Mareykan iyo Israa'iil ay ka mid yihiin oo ay rabaan inay waddankaas dhibaateeyaan. Sawir kale aan idinku celiyo oo Al Jazeera ay ka samaysay droonka weeraradii uu ku qaaday ee goobta. Marka sawirada waxaa mar walba xudun u ah, sidaa arkaysaan meeshii ayay diyaaradda droonkii dul maraysaa, Asfahan wayna qarxinaysaa, waana bartamaha magaalada Asfahan waddanka Iiraan ayay ku taalaa. Khariidada jaalaha oo dhan aa u jeedaan waa Iiraan oo calanka ka taagan yahay. Calaamadan marka buluuga ah ee qaraxu ka jirana waa gobolka Asfahan la yiraahdo, bartamaha Iiraan ayuu ku yaalaa. Marka xaalku halkaasuu maraa, weli war rasmiya oo Mareykanka xaggiisa ka soo baxay joornaalkaas marka laga reeba ma jiro. Israa'iil dhankeeda weli wax wara oo aan ka hayno ma jiro. Keliya joornaalkaas oo leh xogtaas muhiimka aan sii daayay, dadkaas Mareykanka iyo Israa'iiliyiinta oo magacooda qariyay ayaa sheegay in Israa'iil ay hawsha ka dambeysay. Iiraan hadday wax isku hayso ha soo aado, meeshaasi wax marayaan. Sidoo kale baarlamaanka dadka laga soo doortay gobolka Asfahan ee Iiraan iyaguna si caday u sheegeen, waxay yidhaahdeen waxa weerarka fuliyay waa Iiraan, jawaab culusaana ka bixin doonaa. Wariyaasha marka ku sugan magaalada Tehran, caasimadda Iiraan, gaar ahaan kuwa Al Jazeera oo aad xogtan iyagu aad u soo baaraya, waxay leeyihiin shirar kala duwan ayay saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowladda Iiraan ay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyay. Warar soo dusay oo warbaahinta ay heshayna waxay leeyihiin Iiraan waxay qorsheynaysaa weerar inay qaado, meesha ay ku qaadi doontana lama yaqaano. Halkee weerari doontaa? Maxay samayn doontaa? Ma Israa'iil ay weerari doontaa? Ma qolooyinkan waqooyiga Ciraaq ee Kurdishka ee diyaaradaha la leeyahay way soo dulmareen ama way ku soo nasteen Israa'iil ka soo duulayay, ayay rabaan inay Kurdiyiintaas maamulka gaarka leh ee waqooyiga Ciraaq ayay duqayn doonaan? Lama yaqaan. Marka halkaas ay wax marayaan wixii soo kordhana waa isla soconaynaa. Fadlan adiguna waxa idinla tahay soo qora, Iiraan jawaabteedu maxay noqon doontaa? Mambarkii hore booto iyo boolo xoofti ahayd, mise jawaabay bixin doontaa? Jawaabtuse maxay noqon doontaa? Halkeyse Iiraaniyiintu ay beegsan doonaan oo ay ka aargudan doonaan? Adigaa idin daayay, soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awood inay ka raali noqdo. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Saacadaha soo socda, haddii Allah awoodinay ka raali noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale haddii Allah idmo. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa. Mar kale sidaas iyo nabadgelyo.